aan ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid sharma arke oo haatan ka tirsan aqalka senatka soomaaliya ayaa beeniyey in dowladdii hore ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa itoobiya la gashay heshiis ay labada dal isku weydaarsanayaan maxaabiis iyo muwaadiniin. sharmaarke oo waraysi gaara siiyey barnaamijka martida mikrofoonka ee v o a ayaa sheegay in heshiiska ay golaha wasiirada ee xukuumadda khayrra ay u cuskadeen dhibista cabdikariin muuse qalbi dhagax uu keliya ahaa heshiis dhex maray dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya iyo maamulka galmudug oo xuduudda labada dal colaadi ku dhex martay. ra-iisul wasaarihii hore sharmaarke ayaa dhanka kale khalad weyn ku tilmaamay in cabdikariim qalbi dhagax oo uu sheegay inuu ahaa muwaadin soomaali ah loo gacangeliyo ethoobiya. waryaheenna london ridwaan xaaji cabdiweli ayaa waraysi gaara khadka telefoonka kula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid sharmaarke. waxaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arko heshiiska ay golaha wasiirada soomaaliya u cuskadeen dhiibista qalbi dhagax. waa soo gaareen arrintaasna horta wax ka jira ma jiraan. annaga xukuumad ahaan qof aan u igmanay inuu heshiis la galo ethoobiya dhinaca maxaabiisii horta ma jirin. dadka hadda la yidhi waxbay sameeyeen ama heshiisay galeen arrimu waxay ahayd deegaanka iyo xuduudka dagaalo ka dhacay iyo dad islaayay xasilintooda haba yaraatee meel uga jirtay yacni hal iswaydaarsado dad maaragtay maxaabiis ama dad soo ama dad yacni muwaadiniin ah meel uga jirta haba yaraatee ma jirin. marka waxayna tahay arrintaas ayaguna marna ma aysan matalayn dowlad oo kumaysan matalaynin waa gartay. marka heshiiska ay golaha wasiiradu sheegeen ma waxaad leedahay ma ahayn mid heer federaala oo wuxuu ahaa mid ku kooban xalinta dhibaatooyin xuduuda ah oo u dhexeeya dowlad deegaanka soomaalida iyo maamulka galmudug? waa horta dowladda federaalka shaqo ku lahayd ma aha, laakiin xataa shuqul kuma lahayd. waxay ahayd dad islaayay iyo sida loo xasilin lahaa in xiisadda dad badan waa ku dhintay in xiisadda meeshaas aysan kasii weynaan. dowlad federaalna sideedaba heshiis markay galayso dee dad baa u igman inay galaan heshiisyada. heshiis waxaa u igman sideedaba madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, hadday uu noqoto in laba wadan ay heshiis galayaan ku saabsan arrimo la wadaarsanayo ama saas waayahay. laakiin dooda waxay tahay dad badani ay qabaan in xubnaha wasiiradaadii ka tirsanaa ama maamulkaagii xilligaasi hoos imanayay inay magaca xukuumadda wax ku saxiixeen. haba yaraatee kumaysan saxiixin, xukuumaddana uma igman runtii arrin la xidhiirta in dad iswayaarsado iyo haba yaraatee ma jirin. hadday jiri lahayd qolo wasiiraa la keeni lahaa sharciyad sideedoo sharciyad in la sameeyo wax waa in golo wasiira la keenaa, golaha wasiiradu ay ansixiyaan, loo gudbiya barlamaanka uu ansixiyaa, kadib madaxweynaha uu sixiya. horta markaasi sharciyad noqonaysaa. wax aan golo wasiiru looma doodin iyo wax aan la igmantoona sharciyad haba yaraate waxay ku salaysan tahay ma jiraan waayahay. xukuumaddaadii marka sharci ay meel marisay oo heshiisa oo ay ethoobiya la gashay miyaa jira oo ku saabsan in maxaabiista ama dadka dembiilayaasha ah laisweydaarsado? haba yaraatee ma jiraan meel annaga aan ku wada sixixanaanaga ethoobiya inaan dad isweydaarsano. dhinaca dastuurka haddaan eegno dabcan waxyaabahaas way qeexayaan, laakiin dowladdu waxay ku doodaysaa in dhibaato uu ka abaabulayay gudaha qalbi dhagax iyo arrimo kale. laakiin haddaan su-aal kale adiga ku weydiiyo, siyaasiyan maxay kaaga dhigan tahay adiga dhiibista qalbi dhagax iyo in dowladda soomaaliya ama xukuumadda soomaaliya ay u aqoonsato ururka o n l f inuu la mid yahay al-shabaab? nin muwaadin soomaaliyeed dhiibistiisa waa arrin runtii anaga khald weyn dhilaa. runtii arrintaasna ma ahayn in la sameeyo. haddii xataa maanta dembi lagu soo ugo qalbi dhagax ama qofkii qof kale oo muwaadin soomaaliyeed ah, dee waxaa process lama siinayaa jira lagu fiirinaya waxa uu galay inay saxiyiin, hadduu galayna dalka gudihiisa maxkamadda ku saaray. laakiin sideedaba muwaadin adiga aad mas-uuliyadiisa haysid, waana waxay la tahay arrin aada u qaldan in dal kale farta gacanta loo saaro. waayaha marka arrinta kaleeto hadda o n f ka shaqaysiisana anigu hadda o n f meel kaleeto sharci dara ka tahay maba aan aragba looga yacni loo yacni loo saar inay tahay terrorist group meel adduunka keli ay ka jirto ma jiraan. arrintaas sababta ay u dhaheen waa juuxad terrorist ah, dee iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan. meel kaleeto adduunka ay ka yihiin male maraykanki ka shaqeeyaan meelahaasay joogaan,
intii hadda adiga aad dalka ra-iisul wasaaraha ka ahayd, dabcan waxaa la leeyahay qalbi dhagax wuxuu ku sugnaa un Soomaaliya, ma ka warhaysa arrintiisa? Waa arrin uu ku sugnaa inuu dalka joogo waa ogeyn, waxadda dawa ma jirin, annaguna dee runtii qof nagula soo dhacay arrimahaasna ma jirin. Dimuqraadiyadda Soomaaliyeedna dalkiisa uu joogi karaa, uu hadda uu wadanka wadankiisa iyo dalkiisa soo dhex jooga uu hadda ay leedahayna ma jirto. Haddii asaga dambi lagu soo oo la dhaho dambi fal dambi buu ama dalka gudihiisa ka sameeya ama dalka dowdiis ka sameeyana, dee falkii dambiga in la keeno la fiiriyo, haddii wax cadaadaan dalka gudihiisa qofka waxba lagu saarayaa. Laakiin sida muwaadinka dowladdu mas-uul waxay ka tahay xuquuqda qofka muwaadinka marka waa inay ilaalisaa. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo khadka telefoonka ugu waramayay wariyaheenna Ridwaan Xaaji Cabdi Weli. Wareysigaasi oo dhammaystiranna waxaad uga bogan kartaan barnaamijkeenna martida mikrofoonka oo aad dhegaysan kartaan idaacaddeenna fiidnimo ee maanta. Subax wanaagsan idinkiinba dhegaystayaal mar kale.